Standard Mall Electronic Usayba mobilo aynad wanaagsan waligood idinkeenin indiga aysan ku haynin dhankan waa arafti casr weeye la yaab leh hagana waa arwadii amirada u fiirso kabo aad calmanaysid markii ay aagtu gaarto ilays aadan dareemin Supermarket ajiba untadi ilmeena ana aad u macaan oo caafimaadka u fiican cunugii mar la siiyo durba uu cayilayo tan caalami weeye dahabku untamaayo carabta laga keenay yurubna ay cilmiyeysa inshadii alla keeno arwada lagu sheegay cid kale oo hadda haysana boosaaso caawa ma joogto Golden Standard Mall waa goob ganacsi oo dhowaan laga furay magaalada Boosaaso gaar ahaan waxa ay ku taalaa wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo gaaca Golden Standard waa afar qaybood oo kala ah qaybta dharka, qaybta elektroonikada, qaybta supermarketka iyo qaybta dahabka. Waxyaabaha lagu iibiyo ama ay ku hayso Golden Standard Mall waxaa ka mid ah dharka ragga noocyadiisa kala duwan sida saraawiisha, shaatiyaasha, macawisaha, funaanadaha, jaakadaha, khamiisyada, imaamadaha, kabaha ragga oo nooc walba leh, suumanka noocii ugu dambeeyay. Carwada Golden Standard Mall waa carwo casri ah oo la soo camiray noocyadii ugu dambeeyay dahabka ee caalamka laga isticmaalo oo loo sameeyay naqshadihii ugu wanaagsanaa oo soo jeedinaya indhahaaga marka aad booqato carwo Golden Standard Mall. Carwo Golden Standard Mall waxa ay baajisay safaradii dalka dibadiisa loogu kicitimi jiray si loo soo gato dahab tayo sare leh. Haddaba dahabka carwadaasi ayaa ah mid qiimihiisu ku raali gelin doonaan isla markaana leh naqshado fara badan oo aad ugu qanci doonto iyadoo ay halkaasi diyaar kugu yihiin shaqaale loo carbiyay qaabka soo dhaweynta Amisha kuna fududayn doona adeeg nooc kasta aad uga baahato carwo Golden Standard Mall iyo adeeg 24 saacba ah dharka dumarka noocyadiisa kala duwan dahabka oo isna qaybo badan leh kabaha dumarka oo u badan model aadan horey u aqoonin waxay kala ku haysa mobilo mashiinka cuntada lagu kariyo qasaaladaha dharka qaboojiyasha balooyinka telefishinada lagu daawado feerada dharka qalabka nadaafada nafaqada caruurta sida caanaha buskudyada shukulaatooyinka nakhla xalaawi bariiska basmati malabka sharaabka iyo qalabka caruurtu ay ku ciyaarto barafuuno cataro saabuun shambooyin kareem saliida tinta Golden Standard Mall the best quality the best service